dhismaha waddada laamiga ah ee Via Balcad oo jihada waqooyi kaga baxda magaalada Muqdisho isla markaana sii marta gobollada dalka iskuna xirta Muqdisho iyo Jowhar ayaa dhismaheedu soo gaaray isgoyska Sanca isla markaana laga soo bilaabay dhismaheeda Ex Control Balcad. dib u dhiska jidkan waxaa Soomaaliya ku taageertay dowladda Qatar. halkan waa isgoyska Fagax waxaa soo gaaray dhismaha waddada laamiga ee ka yimid isgoyska Ex Control Balcad. horay isgoyskan wuxuu ahaa mid burbursan oo biyo-degeen laakiin iminka laamigii dhismihiisa ayaa soo gaaray. qaybaha kala duwan ee bulshada oo TV-ga Universal la hadlay ayaa soo dhoweeyey dib u dhiska waddada laamiga oo muddo dheer burbursanayd. run ahaantii aad ugu faraxsannahay in waddadana loo dhiso si aan almost suuq xalaa waxaan ku tagi jirnay marka uu yaraato 15 daqiiqo 20 daqiiqo ku dhow. haddana waxaan ku tagnaa muddo ka yar 3 daqiiqo 4 daqiiqo. marka waa shaqo aad u wacan in waxaan jecelnahay weli waddooyin badan oo xirxiran hadda dib loo sameeyo oo loo dayactiro. waddooyin badanaa jiro oo ayadana asaas dib ugu qabno marka aad ay u soo dhaweynayaan in waddadan la dhiso maadaama jidka aan ka war hayo ilaa burbur ka jira ilaa iyo Balcad ilaa iyo mataqaanaa Global si weyn ay jidka dhismihiisa uga qayb qaateen. nimankaas waxay leeyihiin abaal iyo mataqaanaa yacni mahad gaar ay leeyihiin siiba Soomaalida shaqada madaxda ka ah iyo Turkida iyo Qatar iyo wax dhan wixii meesha ku leh waxay leeyihiin abaal marin ay leeyihiin mid guud iyo mid gaar ah dalka horta inuu hor u socdo waa rabnaa wixii dib la soo marin waa laga baxay maanta waa u jeedin lugta meel saarne steerigan haysa alxamdulillah intaan wax badan ilaahay ka baryayni waana helnay ana hadda kula hadlay 3 bilood Sacuudi Carabiya mooga 13 sano ku maqlaa farxadayba ii tahayba wixii meel jirana war waxaan leeyahay dalkiina saana u dhismay imaado hormarna nin dalkiisa asaa gaarsiiyey maahan dal isma gaarsiiyey. axmed xaaji nuur adeerow guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hiilwa ee maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay telefishinka Universal ayaa bulshada ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan ilaalinta waddada isla markaana ay ka hortagaan wax kasta oo burbur iyo dhibaatooyin u keeni kara dhismaha waddada laamiga ah waxaana uu u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha waddadan. guud ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir gaar ahaan dadka ku nool degmada Uruguay waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan wadadan kana ilaashadaan wax kasta oo dhibaato u keeni karo. waxaan digniin u jeedinaynaa shirkadaha ama dadweynaha ku ganacsada hareeraha laamiga labada dhinacba in qashinka iyo waxyaabaha wadada dhibaatada ku ah inaysan ku soo daadinin sababtoo ah dal ninkiisa dhisto haddii dawladdii iyo maamulkii iyo maamuladii oo dhan ay suuro geliyeen wadadan quruxda badan leh in la helo dadweynihii hadday ilaasho waayaan dhibkeeda leedahay. marka xilli waxaa la soo maray iskaa wax u qabso lagu wada qabsanayay hadda dad la kaalmeeyahayaa noqonay annagaa wax kaalmeyn jirnay. marka insha Allah waxaan rajaynaynaa xilligan hadda soo socdo ama teeramkan hadda la joogo in waxaani iyo wax ka bedelanba insha Allah tacaala ay dhici doonaan. dhismaha waddada laamiga ah waxay muhiim u tahay isu socodka dadka iyo gaadiidka Muqdisho iyo gobollada dalka. Cabdi Casiis Okay, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.